جمعه الآدي وايو ساكا مساجد كان دقنا صلاة صباح وحكو سود كودا اي قليل نقدين او يعني جدك اللي سوء آدي وايين مرينا او دربيقان لغا مرا هل كان كسو هلا يو وحافظة ورلاليسكا اي دقمدة دينيلة اي قبل كاني بنادر dadka ku nool xaafadan waxay ka qoosteen inay aadaan goobahi cibaadada shaqo ganacsi iyo waxbarasho warkooda maanta dhamaan masaajidada ku yaal xaafadan laga madukan salaada qudbada waxa intaas oo dhibaato ah loo maraya kooxo ciyaal weera iyo sidoo kale rag burcad ah oo dhac dil iyo jirdil halkan ka geysta waxayna dhibaato xog leh shacabka ay kala kulmayaan kooxahaasi xaafadahan iga dambeeya dadka degan waxay aboodi la yihiin in si nabada ay ku soo baxaan maadaama ay amni ahaan ay cabsanayaan dadka ku nool halkan waxay noo sheegeen in marar kala duwan maamulka degmada Dayniile iyo sidoo kale hay'adaha amniga ay u cawdeen cabashadoodana wax laga qaban waayay dhibaatada ugu daran iyo sidoo kale halka ay ka jirto waxaan tigi doonaa goobta ay kooxahan burcadka ah iyo sidoo kale raggan dhalinyarada ciyaal weerada u badan ay ku shiraan oo ah xaruntoodii saldhigga oo ay wixii ay soo dhacaan ay ku qaybsadaan nala socda garaashka weynaa ay kooxahan ciyaal weerada dhibaatada ku geystaan ayaan booqan doonaa halka aan soo gaaray waa bartii saldhigga u ahayd kooxaha ciyaal weerada iyo sidoo kale ragga burcadka ah ee dhibaatada u geysta dadka ku nool xaafadan derbigan waxaa lagu magacaabaa derbiga wareegsan ee gaafow waxaa isugu yimaada oo ku kala qaybsada waxyaabihii dadka ay ka soo dhaceen ragga burcadka iyo sidoo kale kooxaha ciyaal weerada saad u jeedaan waa meel cabsiya oo aysan dadka xaafadan ku nool aysan isticmaalin maadaama halkan kooxaha dhaca geysta iyo sidoo kale ciyaal weeradu ay ku kala qaataan waxyaabihii ay soo dhaceen dadka deegaanka waxay codsanayaan in dowladda iyo sidoo kale hay'adaha amniga ay xal u helaan derbigan oo caqabad xoog leh ay kala kulmayaan maadaama dhibaato culus halkan ay ka dhaceyso qaar ka mid ah odayaasha xaafadan iyo sidoo kale haweenka waxay ku baaqayaan in dowladdu ay si degdeg ah ugu soo gurmato haddii kalena ay ayaga tallaabo ay qaadi doonaan isla markaana hub ay qaadan doonaan si ay isaga difaacaan culayska ay wajahayaan waxaan cabasho ka nahay dhibaatooyin amni la'aaneed oo ay nagu hayaan ciyaal weero iyo iskugu kaaya dara tuugannimo iyo dhac iyo tuuryo iyo xashiish iyo waxyaalaha xunkaah oo dhan sidaas awgeed maamulka degmada Dayniile waxaan ka codsanaynaa in arrintaas laga qaado tallaabadii ku habboon masaajidada iyo ganacsiga way xiran yihiin dadkaas awgeedna u xiran yihiin kulligi meeshaan culaysa taagan maanta waxay maree wixii culimmada sheegtay laakiin maanta waxay maree in dukaamadii la furi waayo hilibleyaashii la furi waayo jimcihii la aadi waayo saaka masaajidka aan degannahay salaad subax wax ku soo dukada ay qiliil noqdeen oo yacni jidkii la soo aadi waayeen marayna oo derbigan laga maraa marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo ummadda muslimiinta in yacni arrintan lagu soo baxo la yimaado la arko yacni dhibaata ka taheer waxaa la gaaray dadkii mootooyinka watay inta la soo wado meesha la keeno inta la xirxa dhagax la saaro mootooyinkii laga wato aa la maraa dadkii waa soco waayeen waxaan rabnaa marka ilaahay idinkii in meeshaan la yimaado la arko xaaladdeeda wax laga qabto dowladda arrintaasaan ka codsanaynaa dadweynahan ka codsanaynaa ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in ilaahaygi subxaana qaadirkaay xal waaritha uu u keeno meeshan wax wareer nooma dhimana inta arkeydaan waxaan hortaaganaa masaajidka xilligii la tukalaha waaye waxa intaas koosgarayna waxa waaye ugu badan waa amni darrada waaye mobeel iska badaaya hadda waxay gaartay in suuqii islaamiga magaalada soo adeeg waayo dukaamadu waa xiran yihiin waxaa kaleto hiliblihii oo 10 kiilo wax ka raadinayay heer wuxuu marayaa hiliblihii isaga laga qaato inta la yimaado aroortii 3 saac ka bacdi uu doonaa marka waxa waaye qof kasta wax baaq waxaan u diraynaa dowladda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha kulli inta danan intii howlahan ay ku qusaydo kulli maamulaha ka jira adduunka waana u sheegnay degmooyinka iyo meelaha maarata laamahana waa gaarsiinay si ugu dhaqsiyaa badan haddii laa arrinta wax looga qabtaa haddana lakaga qaban waxalla waxaan samayn karno iyo waxalla waxaan isku difaaci karna samaynaynaa amniga xaafadana ma oo saxno wuxuu isku saxnayn haanta dheer oo degmada Dayniile ka tirsan haddaan dacwo iyo cabasho u gudbisana wax dhibaato eh nala qaybsanayo waan ka weynay derbigan gaafowni la dhahaya iskale dowladdana xibinka haysto wax nagu dhibaateeye oo u badan oo dhibka nagu hayna waa gaafow waay hantidiisii oo nagu dhibaateeye ilmaheena lagu dilaana lagu dhacaana lagu boobaa dhibna noola geysanaa wixii meel nalaga haystana anaga ma fahmi karno goobii ganacsiga kama shaqayn karaan masaajid kama shaqayn karo ilmahan salaadii waa laga dukan waayey guryihii xaafadihii tuuriya naftana lagugu keenay
ودادان ولا سيدودا ولا سيدودا غوريك بنانك البابكم فريكرتي البابكم فريكرتي غوري انا البابكم فريكرنا على الصومالي اسوائل دغمد الدينيله ماريان محاربتا هيه وابلابتا مديار باراشينكا مبكرين معبودكو محادك ودا مبالي جعلي ايه فسر مرب تدنو اوه هدا انكو فهمي مروة فتيلة سنتر وارومينتا الرياضينا كومقران مروة وحارونتا كليا ايه كدبينكرتا الرياضينا افكا قعانا قبولكو قوي